wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay xidhay xaruntii dambi baarista CAD da. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta loo xidhay ee ay dadku ka qaadan jireen waraaqaha dambi la'aanta ah ama qofku inuusan wax dambi ah dalka ka gelin. General Zakiya Xuseen Axmed Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya ayaa goor dhow sheegtay in saddex maalin la xidhay ama aan la bixin doonin warqadda dambi la'aanta ee CID-da. Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya ayaa ku sababaysay arrimahaasi cabasho ka timid shacabka Soomaaliyeed ee qaadanaya warqadda baraxtirka muwaadinka in uusan gelin wax dambi ah oo dalka la xidhiidha. Taliska ciidanka booliska oo ka jawaabaya cabashada ka timid bulshada Soomaaliyeed waxaa dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir la ogeysiinayaa in muddo saddex maalmood ah la hakiyey bixinta warqadda dambi la'aanta, taasoo ay bixiyaan hoggaanka CID-da. Muddadaasina aan doonayno in dib u habeyn hufan lagu sameeyo nidaamka helista warqadda dambi la'aanta. Bulshada sharafta leh, waxaan ku codsan haynaa in ay inoo dulqaataan muddada aan hawshaasi wadno, mahadsanidin, ayay tiri taliye ku-xigeenka ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed General Zakiya Xuseen Axmed. Shacab badan ayaa dhibaato iyo laaluush xataaf ah ku qabay xarunta dambi baarista Soomaaliyeed ee CID-da, kuwaasi oo qayladhaan ka keenaya hannaanka bixinta warqadda dambi la'aanta ah kadib markii cabasho tiro badan ay ka timid shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo sheegaya in kharash fara badan uu kaga baxa oo laaluush ah si ay u helaan warqadda ay xaqa u leeyihiin ee dambi la'aanta ah. Kadib cabashadaasi markay timid ayay booliisku sheegeen in cabashadaasi oo la tixgelinayo dib u habeyn lagu sameynayo muddo saddex maalmood ah, markaasi kadibna ay shaqadu dib u bilaaban doonto, iyaga oo sheegay in dhammaanba waxyaabihii shacabku ay ka cabanhayeen ee warqadaasi la xidhiidhay wax laga qabanhayo aysan dib u soo noqonaynin. Dhanka kale, warar iyaguna naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in laba qof goor oo lagu dilay magaaladaasi, kuwaasi oo dilkooda uu sababay sida ay wararku sheegahayaan kadib markii ay la murmeen askar ilaalin haysay meel laga soo galo mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada booliska dowladda Soomaaliya ayaa goor dhow qof shacab ku dilay, mid kalena ku dhaawacay iskooyska tarabuunka degmada Hodan ee magaaladaasi Muqdisho. Mid ka mid ah dadkii ku sugnaa halkaasi ayaa xaqiijiyay toogashadaasi in ay sababtay kadib markii uu muran soo kala dhex galay askarigaasi iyo labada qof ee shacabka ahaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in uu baxsaday askarigii ka dambeeyey toogashada dhaawaca iyo dhimashada sababay ee goor dhow ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jira culays badan, taasi oo shacabka dhib ku ah kadib markii la xidhay inta badan wadooyinkii muhiimka ahaa ee ay dadku mari jireen, iyada oo la ilaalinayo amniga magaalada Muqdisho oo waayihii u dambeysayba ay qaraxyo badan ka dhici jireen. Inkasta oo qaraxyadu aysan sidii hore ku ahayn magaalada Muqdisho oo isbeddel xooggan uu ka muuqdo, gawaarida iyo dadka qaraxyada wadana aysan hadda soo dhaafin kontaroolada ciidamadu ay ku sugan yihiin ee magaalada laga soo galo. Haddana waxaa jirta dhibaato haysata shacabka oo ah jid la'aanta halkaasi ka jirta, iyada oo jidadka dhammaan ay xidhan yihiin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha shaati guduud ku soo dhaweeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano, masuuliyiinro iyo mas-uuliyiin kale iyo boqolaal ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo muujinayay taageerada iyo sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinkiisa. Ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha Khayre oo ku yimid magaalada Baydhabo ayaa ah mid ugu furgalayo baahida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed sida amniga, adeegyada bulshada, si loogu daro qorshaha lagu horumarinayo hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xoreynta goobaha shacabka Soomaaliyeed ay weli ku dhibaataynayaan cadowga argagixisada Al-Shabaab, taasi oo fudaynaysa furista wadada muhiimka ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kumanaan dadweyne ah
oo isugu soo baxay soo dhaweyntiisa kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Dr. Ayub ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed uga mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen. Waxaana dhalinyarada u sheegay inuu u dhisayo garoonka kubadda cagta ee Dr. Ayub. Reer baan dhammo jannay! Sin salaami! Nabada! Hergera! Barida! Eed ya eed ya inki maadsantiin! Sida suurada leh hayna weynteen! Reer baydhabo jannaay! Sim Hilawi, isn't he Hilawtana? Isn't he Hilawtana? There go for Galbeed, Somalia is in good condition. Would you kill us in Kafadeh and Banta? Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Ayaa ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyay booqashada uu ku yimid deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoo ka warbixiyay waxyaabaha muhiimka ah ee doonayso Koonfur Galbeed in dowladda Soomaaliya ka caawiso dadka reer Koonfur Galbeed wari tiigsadaayaana horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo cadaalad iyo horumar ay tiigsadaayaan gudaha ra'iisul wasaare gudaha rajeeyaan hoyna heerla walaalani waa in dadku reer Koonfur Galbeed iyo baahanayeen oo dowlad sideen dowladeen inay yoon suubii doonto insha Allah oo ilaahayna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayri oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uga mahadceliyay kuna amaanay horumarka deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida uu wanaajiyay xiriirka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay inta uu joogo uu kala hadli doono horumarinta caafimaadka, waxbarashada, adkeynta amniga iyo xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab iyo sidii dhalinyarada Soomaalida ay shaqo u heli lahaayeen. Halkeen waxaan u nahay aniga iyo waqtigaan hoggaaminayo inaan la fariisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinna, kala hadalno baahiyaha aa qabtaan, ku bilowno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa, dib habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiina aana ka shaqayn lahayn sida ugu dhasaha badan, sida aan u furi lahayn jidka isku xira xamar iyo balbalo, haddii ilaah yiraahdo. Haddii qof Soomaaliya uu shaki uga jiro dadka Soomaaliyeed dowlad ma rabaan ku quus qaado, isbartiimada baydhabaan hor taagannaha maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu shaki uga jiro Soomaaliya horey uma socotay, kaana soo fiirso dadka halkan taagan maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka warwarsan yahay ma soo noqonay, dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa, sharafteenna ma soo celinaynaa, kaalay ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray, baydhabana waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa muuqatay dowlad Soomaaliyeed oo go'aanka loo gaarin oo iyadu gaartay oo aan iyadu kala tashan ciddii idin matali lahayd, laakiin iyadu idin matashay oo aan xoolihiina idinka xadin ama idinka musuqmaasuq, laakiin idin dhaqaalayso oo la xisaabsanta cid walba oo dowladda u shaqaysa iyo dunida inteeda kale oo dhaqaalihiini dib habeen idinkugu samaysay oo u dhow indeynta laydinka cafiyo oo ciidankiini dib habeen idinkugu samaysay oo u dhow in dhammaan deegaanada cadow heysta laga xorayo. Safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Baydhabo ayaa qayb ka ah qorshaha adeegyada dowladda lagu gaarsiinayo gobollada dalka iyo xoojinta xiriirka lagu horumarinayo dalka ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleed ee ka jira dalka. Wararkan naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay xidhay xaruntii dambi baarista CAG-da. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta loo xidhay ee ay dadku ka qaadan jireen waraaqaha dambi la'aanta ah
ay dadku ka qaadan jireen waraaqaha dambi la'aanta ah ama qofku in uusan wax dambi ah dalka ka gelin. General Zakiya Xuseen Axmed Taliye, ku-xigeenka booliska Soomaaliya, ayaa goor dhow sheegtay in saddex maalin la xidhay ama aan la bixin doonin warqadda dambi la'aanta ee CID-da. Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya ayaa ku sababaysay arrimahaasi cabasho ka timid shacabka Soomaaliyeed ee qaadanaya warqadda baraxtirka muwaadinka in uusan gelin wax dambi ah oo dalka la xidhiidha. Taliska ciidanka booliska oo ka jawaabaya cabashada ka timid bulshada Soomaaliyeed waxaa dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir la ogeysiinayaa in muddo saddex maalmood ah la hakiyey bixinta warqadda dambi la'aanta, taasoo ay bixiyaan hoggaanka CID-da. Muddadaasina aan doonayno in dib u habeyn hufan lagu sameeyo nidaamka helista warqadda dambi la'aanta. Bulshada sharafta leh, waxaan ku codsanaynaa in ay inoo dulqaataan muddada aan hawshaas sii wadno. Mahadsanidin, ayay tiri taliye ku-xigeenka ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed General Zakiya Xuseen Axmed. Shacab badan ayaa dhibaato iyo laaluush xataaf ah ku qabay xarunta dambi baarista Soomaaliyeed ee CID-da, kuwaasi oo qayladhaan ka keenay hannaanka bixinta warqadda dambi la'aanta ah kadib markii cabasho tiro badan ay ka timid shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo sheegaya in kharash fara badan uu kaga baxa oo laaluush ah si ay u helaan warqadda ay xaqa u leeyihiin ee dambi la'aanta ah. Kadib cabashadaasi markay timid, ayay booliisku sheegeen in cabashadaasi oo la tixgelinayo dib u habeyn lagu sameynayo muddo saddex maalmood ah, markaasi kadibna ay shaqadu dib u bilaaban doonto, iyaga oo sheegay in dhammaanba waxyaabihii shacabku ay ka cabanhayeen ee warqadaasi la xidhiidhay wax laga qabanhayo aysan dib u soo noqonaynin. Dhanka kale, warar iyaguna naga soo gaarhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in laba qof goor oo lagu dilay magaaladaasi, kuwaasi oo dilkooda uu sababay sida ay wararku sheegahayaan kadib markii ay la murmeen askar ilaalin haysay meel laga soo galo mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada booliska dowladda Soomaaliya ayaa goor dhow qof shacab ku dilay, mid kalena ku dhaawacay iskooyska tarabuunka degmada Hodan ee magaaladaasi Muqdisho. Mid ka mid ah dadkii ku sugnaa halkaasi ayaa xaqiijiyay toogashadaasi in ay sababtay kadib markii uu muran soo kala dhex galay askarigaasi iyo labada qof ee shacabka ahaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in uu baxsaday askarigii ka dambeeyey toogashada dhaawaca iyo dhimashada sababay ee goor dhow ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jira culays badan, taasi oo shacabka dhib ku ah kadib markii la xidhay inta badan wadooyinkii muhiimka ahaa ee ay dadku mari jireen, iyada oo la ilaalinayo amniga magaalada Muqdisho oo waayihii u dambeysayba ay qaraxyo badan ka dhici jireen. Inkasta oo qaraxyadu aysan sidii hore ku ahayn magaalada Muqdisho oo isbeddel xooggan uu ka muuqdo, gawaarida iyo dadka qaraxyada wadana aysan hadda soo dhaafin kontaroolada ciidamadu ay ku sugan yihiin ee magaalada laga soo galo. Haddana waxaa jirta dhibaato haysata shacabka oo ah jid la'aanta halkaasi ka jirta, iyada oo jidadka dhammaan ay xidhan yihiin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha shaati guduud ku soo dhaweeyey Cabdiraxiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano, masuuliyiinro iyo mas-uuliyiin kale iyo boqolaal ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo muujinayay taageerada iyo sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinkiisa. Ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha Qayre uu ku yimid magaalada Baydhabo ayaa ah mid ugu furgalayo baahida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed sida amniga, adeegyada bulshada, si loogu daro qorshaha lagu horumarinayo hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xoreynta goobaha shacabka Soomaaliyeed ay weli ku dhibaataynayaan cadowga argagixisada Al-Shabaab, taasi oo fudaynaysa furista wadada muhiimka ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kumanaan dadweyne ah oo isugu soo baxay soo dhaweyntiisa kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Dr. Ayuub ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed uga mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen. Waxaana dhalinyarada u sheegay inuu u dhisayo garoonka kubadda cagta ee Dr. Ayuub reer Baydhabo Jannaay.
حسين سلامي نبدا هرقلة بريدة ايد يا ايد يا انكم بعد سنتين سيد الصورة دلي حين وينتين لير بعد وجماعي سيم هلاوي إذن هي هلوتانا إذن هي هلوتانا غير كوفر قلبت صوماليا إذن قوم يجيتان قوم يوكي يالي إذن كفر يهدان بانتا مدحوينها كوفر قلبت عبد العزيز حسن محمد لفتا قرين أي رجل وزارها وقام هذا عليه بوقشد وكي مدقانة كوفر قلبت صوماليا isagoo ka warbixiyay waxyaabaha muhiimka ah ee doonayso koonfur galbeed in dawladda Soomaaliya ka caawiso dadka reer koonfur galbeed wari tiigsadaayaana horumar iyo dawladnimo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo cadaalad iyo horumar tiigsadaaya dawladda ra'iisul wasaare dadka rajaynaya wayna heerna walaalani waa in dadku reer koonfur galbeed iyo baahanayeen رجل وزراء حكومة الفدرال في الصومالية مغني حسن علي خيري ومدح وينها كوفر قلبيد وقام هذا عليي كون أماني هرمركا ديغا ندا كوفر قلبيد يسيد هو ناجيه حدير كدولة دحيه كوفر قلبيد هيا الشيغين انت وجوغو وكلا هل دونو هرمر انت عافماتك وحبرشدا أدك انت أمنيك يحرى انت deegaanada koonfur galbeed ay kaga sugan yihiin al-shabaab iyo sidii dhalinyarada Soomaalida ay shaqo u heli lahaayeen halkeen waxaan u nahay aniga iyo wakhtigaan hoggaaminayo inaan la fariisanno madaxda dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinno kala hadalno baahiyaha caqabtaan ku bilaawno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa dib u habeyn loogu samayn lahaa loo xoojin lahaa ciidankiina aana ka shaqayn lahayn sida ugu dhasaa badan sida aan u fur lahayn jidka isku xira xamar iyo balbalo haddii ilaah yiraahdo haddii qof soomaaliya uu shaki uga jiro dadka soomaaliyeed dowlad ma rabaan ku quus qaado isbartiimada baydhabaan hortaaganaha maanta haddii qof soomaaliyeed uu shaki uga jiro soomaaliya horey unoo socotay kaana soo fiirso dadka halkan taagan maanta haddii qof soomaaliyeed uu ka warwarsan yahay ma soo noqonay dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa sharafteenna ma soo celinaynaa kaalay ku quus qaado haddii uu sheeki kaaga jiray baydhabana waa ku mahadsan tahay maanta waxaa muuqatay dowlad soomaaliyeed oo go-aanka loo gaarin oo iyadu gaartay oo aan iyadu kala tashan ciddii idinma tari lahayd laakiin iyadu idinma tashan oo aan xoolihiina idinka xadin ama idinka musuqmaasin laakiin idin dhaqaalayso oo la xisaabtanta cid walba oo dowladda u shaqaysay iyo dunida inteeda kale oo dhaqaalihiinni dib habeen idin kugu samaysay oo u dhow indeynta laydinka cafiyo oo ciidankiinni dib habeen idin kugu samaysay oo u dhow in dhammaan deegaanada cadow heysta laga xorayo safarka ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya uu ku yimid magaalada baydhabo ayaa qayb ka ah qorshaha adeegyada dowladda lagu gaarsiinayo gobollada dalka iyo xoojinta xiriirka lagu horumarinayo dalka ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleed ee ka jira dalka